بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن دا وضيال كسوة لواد واركة تلفشنكا اس بي سي ويدن كاي ماانا يحارونتي سمى غالد الجروة قوضة بدا دوركا كودا وان دونتانا وحاكمي دا قاركمي دا دادك إهلادو دي كوا يقارحي مقدشا كان دعاي اولي باد قوبة يمي دادك داد كودا حكومة الصومالية وفافاهينكا بحسي خساره وقيسي قارحي كان دعاي ودادا مكة المكرمة إما غالد مقدشو محكمة الدرجة الكواد قبل كنوغال أو حكم دلتا وغشا كوري دايدا نيرا لغوية دايا فالكفسي بارلمان كهير شابيلي أو كدو داي دور كبارلمان كوكوية لانكرا أمنيغا شيخ عبد الحي موسى أو مساجد كسلمان وفاريسي كسو قبقوية كتاب كفقيغا انتا سوى قارك ميدا قضبادي وقود دور كرهونا واركا تلفشنكا اس بي سي حسا اهاتي اسكو سوى نقض واناكسن داوة دي الهاتان واركا يوفدسن محكمة الدرجة دو كوادي قبل كنوغال ايا حكومة دلتو غشا كوري داي دان يراكو ايداسنا فال كوفسي سيدا واركا هنو قفا فاهين ايا سيد عالي تاتيكو محكمة الدرجة دو كوادي قبل كنوغال ايا لهور كين شان ويل او دان يرا او كو ايديسنا كفس ودريد اي كاكستين مغالة دا غال كا اي حرنتو قبل كمدو يادونا محكمة دا اي قدق شاي دا جيسي دا دعوة دا شان تان ايديسان يال قرال كيس كان لحريرا او لغيهل اي دان يرا دا كدب محكمة دا واحي دا ماان توت كو حكم تاي دل توغ شا سيدا ورباين تا اوشيغ اي كو حيغان كا حيراليها قودة بوتران محمد حريت بارا محكمة الدرجة دا كواد قبل كنوغال waxaa la horkeenay eedaysanayaasha magacyadoodu kala yihiin Cabdirsaaq Axmed Cilmi ina Zainab Cabdullaahi 18 sano jir ah ku dhashay degan Gaalkacyo eedaysanaha labaad Cabdirsaaq Cali Cabdi ina Nasra Cali 18 sano jir ah ku dhashay degan Gaalkacyo eedaysanaha saddexaad Yuusuf Cabdullaahi Xirsi ina Shukri Cabaas 18 sano jir ah ku dhashay degan Gaalkacyo eedaysanaha afraad Ugaas Mira Barre ina Zainab Taahir 19 jir ah ku dhashay degan Gaalkacyo eedaysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdullaahi ina Sacadiyo Maxamed 18 sano jir ah ku dhashay degmada Gaalkacyo eedaysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedaysanayeen 8 dambi oo ah kufsi wadareed isku day dil handadaad dhaawac afduub hub sharci darro ah kadib maxkamadda darajada kowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhageysatay kiiskoodii garmaqalkoodii iyadoo loo qabtay qareen kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay shan toodaba dil toogasho ah waana kufsi wadareed ayay geysteen maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda suuratul maa'ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed haddaba eedaysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo taariikhdu markay ahayd 22kii bishan hadaanu ku jirro 3aad 2019ka way ka soo baxsadeen 4 kamida waxana lagu qabtay magaalada Qardho dibba loogu soo celiyay magaalada Garoowe kiishanaad oo ku haray Gaalkacyana ciidanka amniga soo qabtay Garoowe la keenay shan toodina qiraal ayay ku ahaayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas maxkamaddina waxay ku xukuntay dil toogasho haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan xafiiska xeelaanta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen cidii wax kufsatay in la dilo dil toogasho oo aan naxariis dambe loo sameyn waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun fawaaxish ah sidaa awgeed ka waantooba cidii ka waantooba weyda waa dil toogasho waalidka waxaan u sheegaynaa wiilkay ugu dambe ma gelin ka akhrisan mana haddaba cishada caruurtiina haddii fal dambiyeed kufsi ah sameeyaan Puntland waa dil toogasho ma aha xabsi ma aha magdhow waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansanay in aan bun looga dhimin shariicada islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ku soo beegmaya xilli uu wali socdo baaritaan la xiriira kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo gabar 12 sano jirtay Sid Cali Cannuur Cabdi Tatko SBC Garoowe
dhanka kalena wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii ka dhacay waddada maka al mukarama ee magaalada muqdisho iyo dhibaatooyinka ay geysteen mar kale faadmo cabduqaadir xasan ayaa warkan muqdisho kasoo dirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya daahir maxamuud geelle ayaa maanta mar uu kormeer ku sameynaya halkay shalay wax ka dhaceen ayaa waxa uu sidoo kale wasiirku kormeeray hotel maka al mukarama oo ah meesha khasaaraha weyn uu ka dhashay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyeen oo isku qarxiya halkaasi wasiir geela ayaa mar warbaahinta la hadlaya sheegay in hotelkan maka al mukarama uu yahay markii shanaad ee la qarxiyo dhanka kalena waxa uu xusay in bulshada ay garab taagan yihiin ayna la dagaalamayaan al-shabaab mar kale shanaad oo hotelka la maagayo nalka la maagayo nolosha la maagayo oo eliidka ama labeenta dadka soomaalida meesha isku yimaada la maagayo waayo waxaa naga go-an annaga ka dowlad ahaan dadka kan qarannimada saas ugu far adeegayo inaan la safanno waxaan kuwaan la safay inay bulshadeena meel kasii joogto waxaan kala safay inay cadowga iyagu nolosha u diidan oo waxyaabaha ay kharibayaan ay ka mid tahay iyagu mustaqbalka ay lahaa lahaayeen amba ubadkooda mustaqbalka uu lahaan lahaa waayo ajnabiga ay soo kaxaysanayaan iyo colaadaha ay wadaan ma u suuragelin doonaan haddii dalkaanay kharriban yahay dalkooda inay intay tagaan ay kula noolaadaan jinsiyado ayaa lagu kala baxay kii ay ku noolaa lahaayeen oo ay bahalka ku yihiin baan ka gacnahaynaa kala dirraynaa ay nagu maagayaan ay nagu soo weerarayaan laakiin waxaa naga go-an qancin iyo iska celin iyo ka hortag intaa inaan kuwa dhaqanno dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadkii dhibaatadu ka soo gaartana waxaan ku dhiirigelinaynaa in nimanka ay u diidaan inay dantooda gaaraan geeska kale isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay sidii loo howlgelin lahaa ciidamada amniga loogu talagalay ee sugi lahaa ammaanka caasimada muqdisho maadaama uu amniga caasimada marba marka ka dambeysa uu sii lacayo waxaan dib usoo celinaynaa ammaanka dalka waa sida uu yiri wasiirka cunugii amniga hanan lahaa marka labaad waa in la howlgeliyo marka saddexaad dalkan amnigiisa iyo ammaankiisa meel fogay ku dhaceen waxaan rabnaa inaan soo jiidno raalli kan ma nihin inay qarax dhaco laakiin qaraxa dadka soomaalidu waxay arkayaan mid ka dhaco laakiin midka la baajiyo ma arkaan in badan oo ka mid ahan baajinaa in badan oo ka mid aha ciidamada ay baajiyaan laakiin waxaad ogaataan shalayta ra-iisul wasaaraha iyo anigoo la socday waxaan soo kormeernay isbitaalada isbitaalada ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo damaanad qaaday wixii qarashoo dadkaas ku baxa inuu bixiyo wixii aan halkaa wax looga qaban karin in la qaado ciidamadeenna baan soo howlgelinay oo ilaaladii gaarka ahayd ra-iisul wasaaruhu ay ku jiraan inay dadkan u gurmadaan ciidanka kale ayaa wadada fidsanaa marka annaga dowlad ahaan gaadiid waxaan nahay qaranka u raran oo u dagaalamayo askartaynana waa askar u dagaalamaysa mar ay warbaahinta s b c wasiirku weydiisay su-aal ah mas-uuliyadda burburka khasaaraha hantiyadeed cidda qaadanaysa ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay dhibaatada ka timi isaguma dhagarqabayaashii qaaday annaga guryaha waxaan u galnay guryaha ciidankeena waxay u galeen dadka ku jiray inay soo badbaadiyaan waxay u galeen guriga dadka rayidka ay ku xaraysnaayeen dadka ku jiray inay soo badbaadiyaan waxay u galeen iyagoo dan qaran ka shaqaynaaya inay ku dhex dhintaan amba ay wax soo qabtaan marka dhagartii oo dadna ay nooga dhinteen waxna ay nooga dumeen waayo marka dadaa naga dhintay dadaa nala ka dilay dadkaasi dhiiggoodii iyo dhibka dhacay oo idil waxaan u haysanaa ururka al-shabaab wax kasta oon dowlad ahaan qaban karana waa qabanaynaa oo ay ugu horayso inaan dirirno oon difaacno oo aan ka adkaano oo aan amba soo qabasho ku hubsano amba aan geeri ku hubsano faadumo cabduqaadir xasan raadiyahay t v ga s b c caasimada soomaaliya muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa booqday cusbitaalada ay yaalaan dadkii dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho safiye cismaan cabdulle ayaa warkan muqdisho inooga soo dirtay caawinta dadka dhiban ee ku jira cisbitaalada magaalada muqdisho waxay xilligan u muuqdaan kuwa madaxda maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ay dhabarka u xirteen sidii ay ilgaar ugu eegi lahaayeen dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay waddada maka al mukarama oo halbowlo u ah isu socodka shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya si ay madaxda maamulka gobolka banaadir u muujiyaan dareenka dhibaatada shacabka kasoo gaaray qaraxii ka dhacay waddada maka al mukarama gaar ahaan hoteelada maka al mukarama hilaac uk iyo dhammaan dhismooyin ku dhow ayaa waxa ay mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka banaadir ku booqdeen xarumaha qaar ka mid a cisbitaalada magaalada muqdisho oo ay jiifaan dadkii uu dhaawacyada kasoo gaaray qaraxaasi oo lagu dabibay isbitaalada waxaana ka mid a isbitaalada ay booqdeen mas-uuliyiintan isbitaalka madiine iyo digfir ayagoona bukaanadii dhaawaca qabay qofkiiba ay siinayeen lacag dhan 1 milyan oo shilinka soomaaliga ah si ay nolol maalmeedkooda ugu dhigtaan intii ay isbitaalada ku jiraan
ayaa simaha waaxda caafimaadka isbitaalka Madiino oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa ugu horeyntii ka warbixiyay bukaanada isbitaalka jiifta tir ahaan intii ay gaarayaan in xaaladooda caafimaad halka ay marayso. adeeg caafimaad u baahnaayeen oo sameeyay xafadooda ku noqdeen isbitaalka waxaan seexinay toban wada seexinay hal qof oo ka mid ah isbitaalka waxaan qabtay intii kala qaar ka mid ah qalliimay mareen qaarna way noo raysteen ay already waa baxeen habeen iyo maalin nala joogeen sideed qof oo ka mid ah qalliimaha u sameeyay waa jiifaan xaaladoodana aad u fiican tahay waxaan soo kabanaysaa sidoo kale 11 qof oo dhimasho ah nala keenay oo qolka mid kale keenay oo aan dadkoodii la socon marka alxamdulilaah intii badnaa dadkii lahaagaa dadkii way aqoonsadeen gaalada ka imaadeen wayna qaateen axmed maxamuud jimcaale oo ka mid a dadka qaba dhaawacyada uu soo gaarsiiyey qarxii ka dhacay waddada makaal mukarama ayaa waxa uu inooga waramay xaaladiisa caafimaad sida ay haatan tahay magacay waa axmed maxamuud jimcaale waxaan ka mid ahaa dadkii shalay waxa yeelada ku gaartay goolka banaadir gaar ahaan makaal mukarama in sha allah caafimaadkii hadda waa fiican yahay alxamdulilah ilaahma hadda iska leh dad badanaa meesha wax ku gaareen sida wax u dhaceen iyo sida anaka wax noo gaareen markaas waxaa ku sugnaa makaal mukarama meel loo buni buug oo buug kafee ah buwaagtan lagu akhrisu kafeyna laga cabo meeshaasaan ku sugnaa markuu meesha dhacay qarax dhacay wiil yar baa ila fadhiyey hal mar baase waxaan yeeray ugu yiri waa la isdagaale aan fiirino dareeshadaa furnay madax saas usoo dhiibanay madax markaa madax saas usoo dhiibtay musiibada dhacday gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqaba ayaa dhankeeda ka hadashay waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka meel walba ay joogaan kuwa liita ayaan awoodin inay wax iska bixiyaanna in laga bixiyo lana qaado sida prime ministerka markuu xala soo booqday uu yidhi waxay farxad gelisay kumanaan hooyo soomaaliyeed oo geedkoosis hadda iigu warramaayay oo yidhi shalay iyo maanta waa kala duwannahay waayo waxay yidhahaan ra-iisul wasaareena noo yimid madaxdu markay dadkooda booqdaan waxaa isbeddelaya dareenkooda ahaa inay dib u laabtaan maxaa idin aamusiyey maxaa afka idiin xiray waa maxay waxaa ka baqanaysaan kullu nafsin daaqatulmowt waa dhimanaynaa naga qabta cadowga dhexdiinna ku jira gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir bisma caamir shakeete ayaa shacabka ku nool magaalada muqdisho ugu baaqday inay isku duubnaadaan ayna la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo xasiliyo amniga caasimada muqdisho marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga in lala shaqeeyo kaligood waxuma qaban karaan hay-adaha amniga kaligood waxuma qaban karaan shacabka eegaa og waxa lagu samaynayo waa guri ku nool caasima guriguryaha ku yaala caasimada gobolka banaadir aad og tihiin inaad ka jawaabtaan marka waxaan leeyahay shacabka ganacsatada intaba in lala shaqeeya hay-adaha amniga aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada ka dhacaysa caasimada gobolka banaadir maalin walba mana u dulqaadan doonno annagoo wada isku duuban dhallinyaradeen intaba inaan ka dagaalano dadka qabaha dhaawacyadii uu geystay qarixii ka dhacay waddada makaal mukarama ee jiifa isbitaalada magaalada muqdisho ayaa u muuqda kuwa ay xaaladooda soo hagaagayso safiyo cismaan cabdulle wararka warbaahinta s b c magaalada muqdisho baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa ka doodaya doorka baarlamaanku ay ku yeelan karaan arrimaha amniga xilliga ay ku guda jiraan kalfadhigoodii shanaad kulankoodii lixaad sidoo warkan magaalada jowhar inooga soo diray cabdifataax saki sidaan ognahay gobolka shabeellada dhexe magaalada jowhar waa meel amnigeeda heer sar uu yahay duurka annagaa ma nihin ciidamadiina ma nihin mana nihin muxuu ahaayey qolo si gooniya ugu xilsaarane baarlamaanaa nahay waa kulan dood wadaag ah oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle kalfadhigii shanaad kulankiisii lixaad ee goluhu waxa ay kaga doodayeen kuna falanqeeyeen doorka xildhibaanadu ay ka qaadan karaan arrimaha sugidda amniga ee deegaanada hirshabeelle xildhibaanada ugu badan ee dood wadaagu waxa ay soo jeediyeen in korjoogtayn joogto ah iyo la xisaabtan lagu sameeyo laamaha amniga ee maamulka hirshabeelle si gaarna wasaaraddu ay laamaha amniga hoostagaan ee ah wasaaradda amniga ee maamulka hirshabeelle xildhibaanka doorka ugu aadan amniga waxaa ka mid ah korjoogtayn la korjoogeeyo wasaaradda amniga iyo isla xisaabtan ku aragtaan hadda muqdisho inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan ka tacsiyeynayaaba fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya dadka walaalaha ee ku geeriyooday qaraxa ama ku dhaawacmay kii haddeertaana muqdisho ugu dambeeyey hirshabeelle ahaan anagu haddii aan ahana
waxaan dhihi lahaa haddaan ammaankeenna sugan in horta aanu is-aamino is-afino isla howlgalno ka bacdi ayuu amniga sugan karnaa. Duurka annagaa ma nihin, ciidamadiina ma nihin, mana nihin muxuu ahaayey qolo si gooniya ugu xilsaaran baarlamaan aan ahayd. Duurka baarlamaanku uu ku leeyahay arrimaha amniga waa iska cad yahay. Horta kow, guddiga amniga ee baarlamaanku waa inay aruuriyaan waxyaalaha amni darrada ah ee ka dhacay state-ka Hirshabeelle, documentation ka sameeyaan, dabadeedna baarlamaanka kayd looga sameeyo, fayl loo furo. Nawaaxiga Hirshabeelle ha nooga keenaano guddiga baarlamaanka uga aadan amniga, ha nooga keenaano jawaab waxyaalaha ka dhacay Hirshabeelle oo meel walbaba ka dhaca ee gobollada tuulooyinka iyo degmooyinka. Iskuma gudbi karno fanaan jira loogu shaqeeyo, fankiina ma haysano, laakiin taleefan ha lagu shaqeeyo, boliiskan ha lala shaqeeyo, militarigan ha lala shaqeeyo. Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo shirgadoominaya kulankani, ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda gaarka ah ee arrinkani ay tahay in la helo meel lagu jiheeyo arrimaha amniga ee soo laalaabtay ee deegaanada Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii doodii halkaa ka dhacday aad iyo aad u mahadsan tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumaddana insha allahu tacaala waa iskaashan doonaan. Dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa inay amniga wax nagala qabtaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dowlad goboleed xurduna inta badan yacni Hirshabeellena ay nabadiidka dhibaato badan u geystaan. Ajendaha amniga ee baarlamaanka Hirshabeelle uu ka doodayey waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalado amni daro ay ka jiraan deegaano si toos u hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, waxaana dhanka kale arrinkani uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada Amison qayb ka mid ah qaybta Burundi la shaaciyey in ku dhawaad 1000 askari deegaanada maamulkani ay ka bixi doonaan. Cabdisa Axmed Macluw, warbaahinta S B C, magaalada Jowhar. Sheekh Cabdixayi Muuse ayaa masaajidka Salmaan Faarisi ku soo gabagabeeyey kitaabka fiqiga ee lagu magacaabo tadhiibka, sidoo warkan boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Bo. Sheekh Cabdixayi Muuse ayaa masjidka Salmaan Faarisi ku soo gabagabeeyey kitaab fiqi ah oo lagu magacaabo tadhiib. Kitaabkan ayaa in muddo ka socday masaajidkan, waxaana ku xirnaa arday kor u dhaafaysa 30, kuwaas oo si joogto ah ula socday waqtiyada kitaabkan la akhrin jiray. Xaflad kooban oo loo qabtay xiritaanka gabagabada kitaabkan waxaa ka qayb galay isimo culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka agdhow xaafadda masaajidku ku yaallo. Taariikhdii sheekhu uu kutubta bilaabay waxay ahayd taariikhdu bishii 12-aad 2017-ka. 2017-ka bishii u dambeysay oo 12-aad yuu sheekhu halkan kutubta ka bilaabay, islamarkaana loo yaqaan qaboobaha markii laga soo noqdo kulaylaha. Waxaad u qabanaysaan insha Allah. Sheekhu bilaabay oo halkan ka bilaabay waxa ugu horeeyay kitaabka koowaad wuxuu ahaa insha Allah ta'ala irshaadu surraad, kitaabka sharciisu yahay oo sharxa safiinatu najaa, bisharxi safiinatu najaa. Markii kitaabkaasu dhammaaday safiinatu najaa sharciisuna yahay irshaadu surraad, sheekhu wuxuu ku xijiyey safiinatu salaad oo asna isla sharciisu yahay irshaadu surraad. Labadaa kitaab markuu dhammeeyey sheekhu oo halkaa ku dhammeeyey wuxuu ku xijiyey anwaaru saniya bisharxi durulbihiya, kitaabka la yidhaahdo anwaaru saniya oo sharxa durulbihiya sharxaa kitaabkaasuu ku xijiyey oo kii saddexaada. Markii kitaabkaana u dhammeeyey sheekhu wuxuu ku xijiyey samaratu yaanica oo bisharxi riyaadulbadiica, isla sanadkaas qaboobihii sheekhu wuxuu akhriyey afartaa kitaab oo ugu dambeeyo kitaabka la yidhaahdo Thamaratu Yaanica bisharci Riyaadulbadiic. Kan sharaad, kitaabka shanaad oo sheekhu uu hadda halkaa ku dhammeeyey oo ugu dambeeyey waxa weeye tadhiib weeye bisharci Abi Shujaac. Shantaa kitaab oo xariira yuu sheekhu waxa weeye halkaan ku dhammeeyey jazaahullaahu khayran jazaa, ilaahay ka abaal mariyo. Qaar ka mid a culimmada ka qayb gashay munaasabadan ayaa Sheekh Cabdixayi Muuse Alle uga baryey in uu cilmigan uu bulshada barayo isaga uga dhigo mid khayr jannada firdowsana ku geliyo, waxaana ay sheegeen in kitaabkan in muddo ah uu socday, isla markaasna dadkii muddadan kitaabka ku xirnaa iyaguna bulshada uga faa'iideeyaan. Fiqigu ahmiyad weyn buu leeyahay. Hadda dhakhtar ka fiiri marka la baranayo dibiga muxuu ahmiyad soo malaha soo nooma laha. Dhakhtar wuxuu ku takhasusayaa qalbiga, mid wuxuu ku tashaaya intaas la hisaableyda caloosha, mid maskaxda, waa la baaraya qofkii soo maaha. Marka fiqigu waxa weeye waa diintii oo la baaray, khulaasadii weeye, meelihii cudurka dadku ku leeyihiin daawadoodii weeye,
شو دكتور كلا وحكيه لا يداود صباح ماليه لا باري بوكيه لا فقه قربا لا قرآن إسلام كأهل رئيس وما ابن سينا أي وكدي بس هي كقاتين قالوا هم مودنا قالوا فقه يا اقتراعين إسلام كأكله واحد قال بس أنا إسلام كوقف وقانا إني ما كف وقانا مركب فقه يقول له أهمية قارها وده كان محله قدر ما الفقه الشافعي إمام شافعي وشوكو بيا هذا الذي سوى حوي واتقانان جهدي جيسي قول جديدية قول بحوليه هاي محالة ديه جري قديمة بوليه لذال بدن بوشبي أنا استفدت كثيرا من فقهه وأنا لا أجيد الصومالية بس استفدت كثير وأتمنى أنني أجيد شيئا لألتمس من خيره ومن فضله ومن بركته بركة ختم النبوة سببت إلى هاي النبيين النبي كو ختم درتين نبي دنبو عالنك سومر يأسجرين xilki diinta iyo masuuliyadii diinta Ilaahay nagu soo wareejiyay inaga ina diinta baranno ku dhaqanno culimada ka faa'iideysano Beelaj Ismaaciil Beelaj Yasiin oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadan ayaa Sheikh Alla uga bariyay inuu jannada firdowsa galiyo kuwii bartay kitaabkan waxa uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshada kamid ah ardayda Sheikh Cabdixay hawe naftayda iyo idinka waxaan kula dardaarmayaa inaanu hawe aan baranno sharciyada Islaamka aan barano magaranaysa diinteena barashada waxa ugu horeeya culimada iyo ixtiraamo oo magaranaysa ixtiraam iyo soo dhaweyn markaas aad ku fududanaysa tubta iyo duruusto ay noo fududanaysa Cabdiqani Boos SBC Boosaaso Puntland ayaa soo saartay amarro lagu ilaalinayo deegaanka iyadoo sidoo kale bulshada u qabanaysa wacyigelin la xiriirta ilaalinta deegaanka Maxamed Saalax ayaa warkan ino faahfaahinaya shirkan jiraayada uu garow ku qabtay wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland professor Ismaaciil Diiriye Gamadiid waxa uu warbaahinta kula wadaagay amarro ay wasaaraddu ka soo saartay ilaalinta deegaanka go'aamadan ayaa lagu yareynayaa isticmaalka xabada sidoo kale waxa xoolo dhaqatada magaalada ku dhaqata geela loogu baaqay iyo ganacsatada meeradaha ku haysta inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka wasiirka ayaa qodobadan warbaahinta waaqriyay waxa la farayaa dhamaan dadka dhaqda geelasha xareysan oo loo dhaqdo ganacsiga caanaha inay ilaaliyaan deegaanka dhirta iyo duurjoogta ayna wax ka bedelaan habka ay hadda geela uga ganacsadaan taasoo ah samaynta xiriir joogto ah iyo dhaqdhaaf marka waxa la farayaa ganacsatada la socodsiinaya inay la tashadaan wakiilada wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo dhammaan hay'adaha dawliga ah ee hawshan ay khusayso waxa la farayaa dhammaan ciidamada amaanka maamulada degmooyinka iyo katroolada inay joojiyaan ka ganacsiga xaabada xaddaafka ah sidoo kale hoteelada waaweyn ee magaalooyinka oo awood u leh inay isticmaalaan gaaska cuntada lagu karsado inay joojiyaan isticmaalka xaabada iyo dhuxusha waxaan bulshooyinka reer Puntland ugu baaqaynaa inay si weyn isaga xilsaaraan maaraynta qashinka iyo guud ahaan ilaalinta deegaanka hay'adaha dawliga dawladda Puntland ee arrimahan ku shaqo leh waxay ka soo saari doonaan go'aamo wadajir ah sida aan ku soo saaray xaabada lama joojin waxa xaabada hadhaafka ah ee dhirta iyo qoyreed iyo tii qalinba si loo jarayo baan la tacaalinaa inaanay socon Maxamed Saalax SBC Garow wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Garow caasimadda Puntland sidoo warkaan noogu faahfaahinayay wariyaha Faarax Yimani soo dhaweyntan waxa garow loogu sameeyay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo saaki garow soo gaaray agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi waxaan isleeyahay nasiib bay noo tahay inaannu mar labaad helo wasiir aqoon iyo waayaragnimo u leh waxbarasho in wasaaradda waxbarashada uu hoggaamiyo abshirka bacdi waa guul weyn weeye waana soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay runtiina waxaan isleenahay halkii baasha la soo gaarsiiyay ayuu wax kaga sii dori doonaa wasiirku wasiir runtii muxuu ahaa wasaaradda wasiir Cabdullaahi wasaaradda tani wasaarad baaxad weyn weeye wasaarad meel walba iyo tuulo walba joogta weeye wasaarad gobol walba iyo degmo walba joogta weeye waxaan isleeyahay
lacagtaad wada marin doontaa, waa soo gaari, waad gaari doontaa iyagoo dhan, waxaan ku mari doontaa safaro, waxbarashada Puntland wax badan baa maaragtay runtii aad ku soo biirin doontaa cusub, ama aqoon ha ahaato, ama khibrad ha ahaato, ama waayaragnimo ha ahaato, ama saaxiibo kale aad leedahay oo waddamo kale ha ahaato, runtii wax badan baa lagaa filayaa. Aad baan loogu farxay soo dhaweynta maaragtay muxuu ahaa inaad wasaaradda kusoo biirto waxbarashada. Wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa sheegay in baahinta waxbarashadu ay meel fiican marayso. Waxa baahinta waxbarashada meesha ugu fiicnayd buu marayaa, waayo haddeer intii hore inta laamiga ahbaa wax laga qabtay, laakiin in dhoweyd wax la dhisayo wixii laamiga ka rogan. Marka waa maxay baahintu? Waxa weeye waa in ardadu heshaa goob waxbarasho u dhowu qof kastaba. Marka meeshii markaa iska xijin kartaba iskuullo laga dhisay waadna arkin doontaa runtii. Taasuna waxa weeye waa tan baahinta waxbarashada aad iyo aad kor ugu qaaday weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye tayada waxbarashada. Markii wax la baahiyo weyn tay wax la tayayaa, tayadeedu meel fiican bay maraysaa, waayo manhajkii baa wuxuu yahay manhajka guud oo lagu wada dhaqmo. Waxay leedahay macalimiin tababaran, waxay leedahay kormeer joogto ah, waxay leedahay imtixaan shahaadiya oo dugsiyada dhexe ee dadka iyo dugsiga sare oo afraad laga qaado, kaasoo weliba lagu helo maarata deeqaha waxbarashada. Aad iyo aad waxaas wax weye waa tiirarka tayada waxbarashada cirka geliyo weyn. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ballan qaaday in waxbarashada ay meel wanaagsan gaarsiin doonaan. Waxaa igu ballanaa insha allah inay noqon doonto waxbarashada Puntland mid gaadha halka maanta ay joogto, mid aad uga tayo wanaagsan, uga mustaqbal wanaagsan. Aniga marka ay waqtigaygu u dhammaadano wasiirka dambe iga dambeeyaana uu ugu iman doono meel wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan insha allah uu ugu iman doono. Waxaan rajaynayaa meelihii Abshir sheegayay ee laamiga ka baxsanaa ee dhulka gaariwaaga aad u bixiseen idinku insha allah oo la dhabal laga dhigayo gaariwaaga gaariwaagiisa xataa laga dhigay, waxaa laga yaabaa insha allah aad baan u xiiseynayaa inaan dhulka gaadho, aad baan u xiiseynayaa inaan dadkaas booqdo, aad baan u xiiseynayaa dhallinyarada iyo ubadka meelaha wax ku barta ee Abshir uu sheegay waxbarashada loo soo dhaweeyey inta hadda ay u jirto in uga sii dhow insha allah inay uga jirsadaan. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe. Maamulaha macadka sare ee Abyan ee magaalada Buux hoodle ee xarunta gobolka Cayn oo maanta la hadlayay warbaahinta SBC ayaa waxa uu ka hadlay horumarada dhanka waxbarasho ee gobolka Cayn, gaar ahaan qaybaha waxbarashada ee soo kordhiyay macadka sare ee Abyan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan: Akademiyadda Abyan Academy ee fadhigeedu yahay magaalada Buux hoodle, aniga oo ku hadlaya magacaaga iyo magaca akademiyadda guud ahaan, waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa haduu Ilaahay raado dhowr qodob oo muhiim ah oo aan uga faa'iidaysanayo munaasabadda tan. Qodobadaasoo ay ka mid yihiin, marka hore inaan wax yar iskala wadaagno waxa ay tahay howlaha ay akademiyadda Abyan ay fuliso ama ay qabato, iyo sidoo kale waxaan qaybta dhexe kaga hadli doonaa cilmi baaris aynu ku sameynay akademiyadda muddooyinka u dambeeyey oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta waxbarashada iyo sida loo xallin karo ama xal looga gaari karo, iyo horumarada dhanka waxbarasho ee sannadihii ugu dambeeyey la gaaray, iyo baahiyaha rasmiga ah ee ay qabaan ardayda iyo macallimiinta guud ahaan ayaanu ku eegi doonaa haddii la helaado. Haddii aan ugu horeyn ku horeeyo dhinaca akademiyadda Abyan, run ahaantii waxay ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, oo ay ugu horeyso tayeynta waxbarashada iyo soo kordhin ayay markaas ku soo kordhisay maadooyin cusub oo aanay horay uga jirin deegaanadan, oo ay ka mid yihiin qaybo badan oo barashada culunta caafimaadka ka mid ah, maadooyinka leadership and management iyo maadooyinka public speakingka, iyo sidoo kale maadooyin ay ka mid yihiin maadooyinkan muhiimka ah ay sida taariikhda iyo hayto geographic oo kale. Waxa ugu muhiimsan ee aynu haddeer dhowaantan kusoo kordhinaynana insha allah bishan March iyo bilaha soo socda ayaa waxay kale yihiin qaybaha caafimaadka oo muhiim ah, oo laba departmenti oo cusub ayaan rajaynanaa inaan kusoo kordhino: Department of Minor Surgery
iyo department of dentistry labadaa department qaybta caafimaadka ayaa akademiyadu rajaynaysa inay daah furto muddo kooban. Sidoo kale waxay soo saartay arday aad u tiro badan. Sidoo kale akademiyada departmentyada hadda la soo kordhinaya waxaa ka mid ah culuumta beeraha marcaculture-ka oo iyaduna si training ah ama vocational ahaan dadku lagu tababarayo xirfadihiina la barayo haddii ilaahi aado ayaa ka mid ah oo si fiican marka buugaagteeda iyo manhajkeeda iyo howlaheeda loogu diyaariyey. Beesa in arday badan ay iskuulada ka saaqidaan ama ay dhexda uga tagaan waxbarashadooda waayo markay isugu xisan fahamsanayn valueskii iyo qayimkii ay lahayd maxay to ujeedkii ugu weynaa uu wax u baran lahaa ayuusan ardaygaasi uusan fahamsanayn. Marka taasi waa qodob ka mid ah dhibaatooyinka haysta. Xalkeedana waa sidaa in la fahamsiyo marka hore oo ardaygaasi ama guud ahaan ardayda ay markaa noqdaan kuwa iyagu yoolkooga markaa bartilmaamadsan kara oo qualified ah professional ah oo rasmi tababara inay iskuulada ka howlgalaan. Waxay kaloo u baahan tahay dhinaca qalabkii oo kale in qalab fiican markaa lagu shaqayn karo oo applicable loo helo. Waxay u baahanaysaa in la joogteeyo system kasta ama nidaam kasta oo markaasi la raacayo iyo dhaqankiisa ayaa iyadana ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee baahiyuhu qabaan. Dhinaca dhaqaalaha oo kale ama finance iyaduna waa arrin muhiim ah in wixii lagu supporti garan karo ama ciddii garab ku siin karaa sida iskuulada iyo jaamacadaha iyo institutions kale waxbarashada ay la garab istaagaan. Ed Maxamed Guunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC Boohodle. Midowga dhalinyarada Boosaaso ayaa cambaareeyay falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caashe Ilyaas Axmed oo 21 sano jir ahayd, sida warkan Boosaaso inooga soo diray wariyahan Cabdiqani Maxamed Maxamuud Boos. Dadkan waxay dhammaantood ka siman yihiin kana xun yihiin kufsigii iyo dilkii Gaalkacyo loogu geystay Caashe Ilyaas oo ahayd gabar da'yar oo 21 sano jir ah. Culimo aqoonyahanno waalidiin iyo dhalinyaro ku midaysan midowga dhalinyarada Boosaaso ayaa dhammaantood goobta ka sheegeen cadaalad ay u baahan yihiin qoyska saqiiradii tacdiyada lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee gooriyatay, isla markaasna loo baahan yahay in dadka hortooda dadkii falkaasi ka dambeeyay lagu xukumo. Munaasabadan caawa saan u fadhinaba waxay xal u tahay ama aan ku gorfayn doonaa su'aalo badan oo bulshada isweydiinayaan oo ay ka mid tahay maxaa sababay arrimahan inay soo noqnoqdaan. Ma dhici kartaa bulshada qayb ka mid ah inay xanibaad ku yihiin in arrimaha noocan oo kale ah xal loo helo? Maxaa ku dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay arrimaha noocan oo kale ay falalka ku galaan? Sa xukunka uu leeyahay falalgabalaha sameeya arrintan maxay tahay? Iyo arrimo yacni su'aalo badan oo madaxiina caawa ka guuxay ayaa ugu talagalnay inaan caawa ku gorfayno, sidoo kale aan xal ugu helno arrimahaas. Sidoo kale waxaa ugu talagalnay caawa in aan tacsi aan ka dhiibno gabadhii arrinta Fool Xumad loogu geystay 21 jirka ahayd walaashan Caashe Ilyaas, Allah u naxariistay. Sidoo kale aan tacsi guud ahaaneed u dirno qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo inintaasi yare ka baxda, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonnahaba dumarku dhaqanka Soomaaliyeed waxay lahaayeen sharaf, waxay lahaayeen arrin ama maaragtay si gooniya in loo ixtiraami jiray oo runtii waagii hore ay ahaayeen meel maaragtay xataa raggu isku dagaalo oo runtii ay ahayd waxa weeye si gaara loo xushmeeyo bay ahayd. Laakiin waxaa muuqanaysa in ayaantan dambe dagaal culus oo runtii kaga imaanaya ragga oo runtii aan ahayn wax dee kula taagagala ay sameynayeen dad wax magarata ah oo runtii aan leenahay arrin dee bulshadu ay u dhan tahay maahan, waa bulsho dad gaar ah ama maaragtay dad wax magarata ah ay sameynayeen. Waxaan qabaa marka in la isweydiiyo su'aal waxa weeye hoos markii loo daadago innaga Soomaali ahaan meesha ka askuto dhalinyaroy waxa weeye akhlaaqdii iyo dhaqankii dib loogu noqdo wixii fiicnaa lagu noqdo asluubtii iyo walaagii Islaamku ahaa in dab loo raaco, anshaxa loo raaco, aan loo qaadan waxaan aadaabta ah dadka xumeynaya iyo kufsi iyo jarjar waa wax bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad looga qeyrooda weeye. Marka waxaan leenahay insha allah ilaahay waxaan hayna ka nabadgeliyo wixii sameeyana insha allah waxaan rajaynayaa dhaqso in horteena loo keenaho ay ciqaab kulul maraan siday gabadhu u ciqaabeen loo ciqaabo insha allah.
أنا مهمة أن كهر لي هذا روحي تهاي إن شرعية لما ريو وحي دعوة دعين يعني كيسس كهرة لكن وحي هذا شرعية تاجن هذا نسوا مالنا هاي إن تين هل كاتشوكتا هذا قفل بوكر ديو محكمة أي كان يعني مركز كيس كمرايو شوطي نسمي قيل اللقب صدر له نو يعني maybe in qofka cadaalad heli ila waxa la hadlaya dhamaan ragga Soomaaliyeed waxa leeyahay hadii aan labaatan jirkiinu jidka nagu furanayo oo mobeelka aan sida aan wadana naga qaadayo oo afartan jirkiinu nagu fursanayo oo sideetan jirkiin uu xaq ayag noo soo dhicinay yaa noo soo dhicinay xaq ayag su'aashan nooga soo jawaabay inta ay munaasabadu socotay waxa sidoo kale la soo bandhigay riwaayado iyo dood muujinaysa sida dadku ay ugu xun yihiin ama ay uga falcelinayaan dilkii tacadiyada isugu jiray ee lagu geystay magaalada Gaalkacyo Caayisho oo ahayd 12 sano jir. Cabdiqani Boose SBC Boosaaso. Dhanka kalena qaar ka mid ah ardayda dhigata iskool dhawaan laga furay magaalada Buuhoole ayaa Puntland ka codsatay inay sharciga hor keenaan dadkii falka dilka iyo kufsiga ugu geystay Gaalkacyo Caayisho Ilyas. Sidoo warkaan magaalada Buuhoole inoo soo diray Iid Maxamed Gunre. ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo kan sare ee Dahru Glu oo dawladda Turkiga dhawaan ka hirgelisay magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta barnaamijay soo agaasimeen waxay kaga hadlayeen tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan tacadiga lagu la kacay Caayisha Ilyas oo ahayd gabadh 12 jir ah oo lagu geystay tacadi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ardada ayaa ugu baaqday dawladda Puntland inay cadaaladda soo hortaagto dadkii geystay falkaas fuxishnimada ah waxaan maanta halkan u taaganahay inaan dareenkayaga iyo shucuurta aan ku muujino dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu kufsaday naftana lagaga jaray walaasheen Caasho Ilyas Aadan ugu horreyn waxaan u tacsiyeelayaa guud ahaan hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii ay ka baxday Caasho Ilyas Aadan oo ay dileen dagaal qabayaan caadeystay in ay mar walba Soomaaliya ka dhacdo dhacdooyin karo kale haddana aan waxba laga qaban oo aan cadaaladda loo keenin waxaan maanta halkan u taaganahay annagoo ah maamulka iskoolka Daahir Guule Primary and Secondary School oo ku yaala magaalada Buuhoole xarunta gobolka Cayn in aanu muujino dareenkayaga iyo sidii aan uga xumaanay ama ay noo dabaqday dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxa weeye banaanbax loogu soo agaasimay ama loo asteeyay in loogu tacsiyeeyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba gaar ahaan Caasho yar oo nafteedii ku weyday iyadoo jirdil iyo foolxumo siyaadaha loo raaciyey gobolka Mudug asbuucyadeena soo dhaafay dhammaan laamaha ammaanka maxkamadaha madaxda kala sarreysa ee dowladda Puntland arrinta noocaas ah inay waxa kaga aadan ee waajibaadkooda gutaan qofkii dambiilaha ahaa wuxuu gudan karayay ama geysan karayay buu geystay lama hadhin wax dambiya baa la odhan karaa qofka gabadha ama dadkii gabadhaa gacanta ku dhigay marka waxaa la rabaa waxa kaga aadan arrinta noocaas ah dowladda Puntland laamaheeda kala duwan inay gutaan maamulka Puntland oo gacanta ku haya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda loo keeno raggii ka dambeeyay kufsiga iyo dilka Caasho ninkeenana ma geynaa balqaniin ku maalay gurac kaga danaysto waxaad gaxsanaysiiyo gashigaad cunaysiiyo maxaad galaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeye gabadhii Soomaaliyeed ee lagu qashay ee sida bahalnimada ah ee wuxuushnimada ah ee xaqul insaanka iyo xaqul aadamiga waxa weeye ka baxsan waad in la qaybsanayaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun oo ay qiirada u muujinayaan gabadhii Caasho Ilyas Aadan ee falka foosha xun lagula kacay run ahaanta Caasho mudaharaad uma baahna geyiga Soomaaliyeed meel kasta uu yahay waa laga mudaharaaday waxaa laga xanaaqay ama laga muraar dilaacay falka foosha xun ee lagula kacay gabadha yar ee yariisa kufsasho ah keliya ma ahayn gabadha yar waxaa loo cunay si bahalnimo ah oo wuxuushnimo ah leh marka ma dhihi kara Caasho inay u baahan tahay mudaharaad ama qaylo isku soo urur Caasho keliya waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad u hadasho uga diray eheladii iyo qaraabadii
ay ka geeriyootay caasha waxaan leeyahay samarya ilaahay aan idinka siiyo waxaanu leenahay haddaan nahay dadka deegaanka ku nool gobolka cayn gaar ahaan magaalada buuhoole dadkii falka wuxuushnimada ee xun geystay in cadaaladda la hor keeno qirkeedinay dhaafta iyo ku dhaqan hadaf bay lahay wax kastoo ay ku dhiiran jirtay wax kastoo ay ku dhaadan jirtay qabriga waa taa dhextaar iyadoo weligeed qof dhibin rag baa hidibkeeda dhiila wanaag uu lamay dhaqmino dhibiyo silic bay marto id maxamed gunre raadi yaxya telefishinka s b c buhoodle taliyaha booliiska iyo duqa magaalada laascaanood ayaa amara ka soo saaray murannada dhulka oo ayada u dambeysay kusoo badanaysay magaaladaasi cabdikariin olol ayaa warkan inooga soo diray laascaanood kulan saaka ay dowladda hoose magaalada laascaanood ay ku qabteen maayirka degmada laascaanood iyo xogeyaha iyo taliyaha booliiska gobolka suul ayaa soo saaray amaro la xidhiira dhulka magaalada laascaanood ku saabsan xagga dhulka dadweynaha ku nool magaalada laascaanood guud ahaantood waxaan halkan ugu soo jeedinaynaa maanta laga bilaabo qofkii mandaraq baa ugu yaree dhulku dhufta in sharciga lasoo qaban doono lana xidhi doono lana ganaaxi doono waa nin mid sidaas dhisaya maaha waa ninkii mandaraq ku dhufta mandaraq waad garanaysaan wuxuu yahay ama majarafad ku xoqa ogolaashan la-aan in gacanta lagu soo dhigi doono lana ganaaxi doono waa qodobka koowaad qodobka labaad ciddii cabasho qabta ama ciddii cid kale ay wax isku haystaan waa inay safihii sharciga ahayd soo maraan dowladda hoose yimaadaan waa sharcigu shaqeeya ee maaha inuu shaqeeyo inuu qofku sharciga gacantiisa ku qaato maanta laga bilaabo taliya qaybtan waa nala fadhiyaa iyo ciidamada kale amniga in maanta laga bilaabo cid sharciga gacanteeda ku qaadanaysaa in aanay jirin sidoo kale maayirka degmada laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan kooxa uu sheegay inay dhulka ku habsadaan sawiradooda ay bulshadana la wadaagi doonaan liiska dad ah dadka dhulka ku habsada ee ku habsadayaasha waxaan leenahay liiska gacantaan ku haynaa dhowaanna warbaahinta loo soo bandhigi doonaa dadka magacyada iyo sawirada leh in aanay maxkamad iyo dowlad hoose cid u garnaqaysa iyo maamul gobol ay tagaan iyo hay-ad dowladeed intaba waa la dhigayaa haddii lahaydmo dadkaas inay yihiin dadka caadaystay inay dhulka ku habsadaan dhowaana liiskoodii waanu soo saaraynaa wax garoo loo qaadayaana ma jirto waa nin ku habsadaa waa caadaystayaasha kolley kuwaana dhowaan liiskaaga waxaan leeyahay ninkii caadaystow liiska iskayaga dhowaan haddii lahaydmo dhowaan baan soo saari doonaa marka waxaanu hadal dheer iyo baaq dheer halkan ugu diraynaa in sidaa sharcigaas uu shaqaynayo in sharciga loo hogaansamo ogyaha degmada laascaanood ayaa sheegay ciddii dacwad u qabta ama ay cid dhul isku haystaan inay sifo sharciga u maraan ay dowladda hoose u yimaadaan inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada ah ay kula kacayaan dhulka iyo dadkaba ciddii dacwad qabta ee ka dacwoonaysa dhulka dacwoonaysa inay soo marto nidaamka saxda ah timaado dowladda hoose dacwaddeeda soo gudbiso la dhegaysto lala arko waxay ka hadlayso iyo waxay ka cabanayso haddii aanay waxba lahaynna dee sharcigu wax siin maayo ciddaan waxba lahayn qofkii waxle ee sharciyan wax u leh ayuunbaa waxle qof aan waxba lahayn sharcigu waxba siin maayo qofkii moodaya inuu xoog ku helayo oo qori ku helayana waxaan leen adeer sharci darro qori looma qaato tallaabo sharciya laga qabanayaa ciidankii boliiska uu joogaa taliya qeybeedkii kelmadiisu waa ka dhiibtay wax weeye tallaaba laga qaadayaa waanu isu garabsan doonaa awood baanu ku meelmarin geesta kale taliyaha boliiska gobolka suul ayaa isaguna fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka dhulka ku habsada uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono erada ama dadka dhulka haysta aan sharciga lahayn ee marka ay qofkii sharciga dhulka u lahaana u yimaado qoriga u qaadanayo nin dhul lihi sharci qori ma qaato ee sharciga ayuu ku dagaalamaa ama sharciga ayuu yahdaa yaa dhul sharciya yaase dhul bixiya labadaasu xasuustaa ama waa kan sharciga dhulkaygu
waxaan uga digaynaa haddaanu nahay taliyaha qaybta buluuska gobolka laascaanood ahay, waxaan bulshada gobolka uga digayaa dhallinyarada dhulka ku caadaysatay inay qori ku haysato ama ku boobto ama ku haysato ama ay ciddii lahayd dhul lahayd ku dhibaabaysato ama ku habsato in sharci degdega laga soo saaray oo taasina ay tahay mid nabadgelyada waxyeelaysa haddii qori loola tago dhulka. Waa madnuuc maanta laga bilaabo in qofku dhul uu isagoo dhul leh uu qori la dul tago, ilaalo sharcigu u shaqeyn. Qabsashada dhulka magaalada Laascaanood ayaa dadweynuhu si weyn uga qayliyeen, waxayna mararka qaar sababtaa in dadka qaarkii ay isu soo hubuurursadaan kuwaas oo ku difaacanaya dhulka ay iska leeyihiin. waxaana maayirka iyo xogayaha iyo taliyaha boliiska sharcigana ay soo dejiyeen uu noqon doono mid ka hortagaya kooxaha dhulka ku habsada kuwaas oo aan shaqo kale lahayn inay dadka dhulka ku qabsadaan ama ay jeexdaan dhul aysan iyagu iska lahayn. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood. mid ka mid a beelaha dega gobollada Sanaag, Hayland iyo Bari ee Puntland ayaa kulan ku yeeshay deegaanka kala dhac, sida warkan magaalada Dhahar inooga soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise. mid ka mid a beelaha dega gobollada Sanaag, Hayland iyo Bari ee Puntland oo kulan ku yeeshay deegaanka kala dhac ee gobolka Hayland ayaa shir saxaafadeed ay qabteen kaga hadlay xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay Puntland. Shirkan oo halkan ka socday maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ka mid ahaayeen qodobadan. waxay beeshu dhaliishay goolihii wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaantay xaqdarro. Beeshu waxay ka doonaysaa qodobka labaad. Beeshu waxay ka doonaysaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba in ay caddeeyaan sababaha ay beelaha Tiinle ku weyday xubnihii ay ku lahayd golaha wasiirada Puntland. Qodobka saddexaad, waxay beeshu cod dheer u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, danayaasha Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee Puntland haddii wax laga qaban waayo arrinkaas, wixii cawaaqib xumo ka dhalata inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Qodobka afaraad, waxay beeshu soo dhaweysay bannaanbaxyadii nabadeed iyo shirarkii isdaba jooga ahaa oo horay uga dhacay. Qodobka shanaad, ugu dambeyntii waxay baaq u diraysaa dhammaan beelweynta Tiinle dal iyo dibad in ay shir degdeg ah isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay shirka kadib qaybo ka mid ah waxgaradka beesha iyo u hadlaha jiif caaqilka guud ee beesha. Magaalada Afur guud ahaan sidii hore baan u sheegay masuubaa ka dhacday. Masuumada ka dhacdayna Puntland kuma dhicin, horena uguma dhicin, dibna ilaha hana soo marin baan leenahay. Dumar baa ku dhintay, caruuraa ku dhintay, ciidan badan oo daafacayay dalka baa ku dhintay oo saraakiil iyo wax walba leh. Guud ahaan Puntland waa la wadaagay xanuunkaas ama deegaankaas waa la wadaagay, laakiin waa loo kala badnaa. Beesha tan si gaar ah baa xanuunkaas u taabtay, mana ilaawi doono, welina wax nagala hadla ma hayno. Agoomaha waa joogaan abayaashood la laayay, hantidaas la qaatay, hubka la qaatay, saraakiisha la laayay, weli cid nagala hadasha oo waxa weeye Puntland ah oo xataa tiraahda war masuubada idinku dhacday waa idinka tacsiyeynaynaa, xataa Soomaaliya ma hayno. Waxaan noo weynay oo aan ku sababaynayaa waxaan u weynay oo ku sababaynayaa maqnaanshaha aanu ka maqannahay xildhibaanada Puntland. Waxaa halkan isugu yimi qoys la yiraahdo reer Nuux ka mid a beelaha Tiinle. waxay ka mid yihiin beelaha Tiinle reer Puntland. Puntland sida la og yahay waa la wada dhistay, waa loo wada tashaday, dadkaasaa wada tashaday, waa la wada dhistay, isku meel baa looga soo wada jeeday, waa la isku dagay arrintaa, madaxdeedii baa la isku dagay, dadku shacab ahaan waa reer Puntland. Golaha wasiirada wax kuma lihin, kuma lihin baarlamaanka wax kuma lihin,
saraakiisha sarsare oo ciidamadu wax kuma lihin. intaasoo dhibana waa u qabnaa, meelka waa u dhimannay, waa u dagaalannay, waa u hadalnay, hantinaanu geynay difaaca hore, jiida hore, wixii kasta oo ay leedahay dadku la sameeyey oo Puntland lagu garab taagnaa oo dhan baan ku garab taagnay. arrintaas waxay naga maqan tahay, waxay naga maqan tahay cadaalad xumo. baarlamaanka wax kuma lihin, saxaafadda noo baarlamaan anaga, saxaafadda noo baarlamaan, maalin walba saxaafadda aan istaagin. xuquuqahaas way naga maqan yihiin. dhibta Puntland waxbaan ku leenahay, dhaqaalaha Puntland waxbaan ku leenahay. dhibteedii wayna soo gaadhay, laakiin dhaqaalaheedii waa naga maqan yahay. nimaan Puntland waxa ka ahayn federaalka tagi maayo oo reer Puntland ah. idan marka wax weeyaan annagu wax weeyaan ma dhahayo mucaarad baan noqonaynaa haddii aanan wax yag helin. Ciise Maxamed Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar. qaar ka mid a dadka ee heladoodii ku waayay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa weli baadi goobaya meydadka dadkoodii, siday warkan Muqdisho inooga soo dirtay Faadma Cabdiqaadir Xasan. halkan waa waddada Makaal Mukarama, waxaa saameyn xooggan ku reebay qaraxii xooggana ee shalay ka dhacay. waxaa burbur xooggan uu soo gaaray dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha laamigan. khasaare isugu jira naf iyo maal ayuu geystay qaraxa. dadkani waa ehelada dadka qaar ee halkan ku nafwaayay. waxay weli baadigoobayaan meydadka qaar ee dadkooda ay weli la'asan yihiin. sidoo kale waxay gurayaan qaar ka mid ah hantidooda ganacsiyeed ee u badbaaday. waddadan Makaal Mukarama waa wadda halbowlo ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho. amnigeeduna waxay ahayd mid aad loo sugay, balse waxaa ku batay weerarada ama qaraxyada halkan lala soo beegsado, iyadoo ay waxyeelo ka soo gaarto inta badan dad shacab ah. mar aan tagnay goobtii ay shalay wax ka dhaceen ayaa waxaa sida idin muuqata daawadayaal halkan ka muuqda burbur xooggan, iyadoo goobihii ugu badnaa ee khasaaraha ka dhashay ay ahaayeen Hilaac UK iyo Hotel Makaal Mukarama. sidoo kale waxaa jirtay goob dumarka isku qurxiyaan oo halkan ku taalay, balse ay ka badbaadeen gabdhihii ka shaqayn jiray. laakiin ii sheegay mar aan la sheekaystay inay baadigoobayaan cunug saqiir oo 7 bilood jira oo weli ay la'yihiin. waa kuwan qaar ka mid a dadkii ku sugnaa halkan oon muuqaal baahiyaa la dhexqaadnay. walaahi bukyeerkaasaan ku jiray, geerkaas sidaa ujeediin u yaallo waan ku dhex jirnay anagoo badan. hadda bukyeerka alxamdulillah shukri waa ka soo badbaaday. intayna kale hal wiil oo 7 bilood jira ayaa nooga dhex maqan ilaa hadda. nool iyo geeriya ahaayaba meesha waxay noqotay meel lamar ayaa noqotay. magacayga waa Cabdiruus Khaliif Xuseen, waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. ma aana ku talagelaynin marka ay qadartan imaanaysay. ganacsigaygeena waa burburay, waana ku shaqo beelnay. marka saaka waxaan u nimid inaan carruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraaya noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxaan saaki inaan carruursanno u nimid. waana noo fududaatay inaan carruursanno. sidaasaa wax u jiraan. بسم الله الرحمن الرحيم وغورين وحن أتعسينينا أنت ميشان كل ما تي وحن لينا الله أنا حريستو أنت كل عوا عنتين الله بوكسيو سيد وكل ميشان وحاكو بابا إحنا تفر بدن أيها كوبا بابا ذي وحاوا شعب بدن ميشان جنا عسيو كل الدنيا كلها أنا جنا نفترك ميشان وحن نوقت على لوح رومود مت له زردن تلكلينجا يو بدادو ترافل أجنسي مركا كل ميشان وح بدن كوبا بابا وحل سوكو بكرنا معها بسم الله وغورين مقعي وعمر محمد عثمان عمر خرشي waxaan u tacsiinayaa walaalaheena meeshaan ku nafwaayay. waxaan kaloo u tacsiinayaa walaalaheena meeshaan hantidoodii iyo nafsigu ku baaba'ay. waxaan leeyahay samri iyo iimaan Allah ka siiyo. intii ku geeriyootana kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo. mas-uuliyadda weerarada qaraxyadan waxaa sheegtay Al-Shabaab. muddo saacadaha oo ay waddadan xirneed loona diidayay inay shacabka ay maraan ayaa 48 saac kadib waxaa dib u soo laabatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. فاطمة عبد القادر حسن راضي هاي تي في اس بي سي عاصمة الصومالية مقدش wasiire ka tirsan maamulka galmudug ayaa duleedka cadaada ka dhagax dhigay xarunta taliska nabad sugidda Soomaaliya qaybteeda galmudug sidoo warkan cadaada inooga soo diray wariyahana Saadiq Cabdi Shidane. xaruntan oo la doonayo in si isxilqaan ah lagu dhiso waxaa si wada jir u dhagax dhigay duqa degmada Cadaado wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. taliyaasha nabad sugidda iyo militariga ayaana goobta ku sugnaa lagu dhagax dhigayay. xaruntan taliska nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda Galmudug duleedka Cadaado ay ku yeelanayaan.
عبدالله عبدالرحمن حسين توتو لماير كمغالا دا عدادا ياشيغين لولكا وكمدي هاي لولكا دان تقود دولة دهو سايقر شايساي لولكا واحا بحشي مامولكا دقمد عدادا يا بحشي دل شعب ايان لكاشاني لكن سيدي سيقول لول دنقود لغادي ساي مامولكا دقمد عدادا بحشا عدكا وشرعيا قوله مجرد اينا بحزو سياسة لدينا مامولكا بحشي واجرت دد شعبان كقادنا دولك لكن ما ملكا بحشي مركي دد شعب كان كقادنا وا نغا شرعينا دنگودان كدغنا مركان بابلي كدغنا كبعدي ايان بخينا ما حرمها لسا وا حرمه الدولده دي دولدنا waxaa laga rabaa gacanteedii inay ka geysato oo gacan mugul ay ka geysato oo aan shacabka reer cadaado iyo shacabka reer galmudug inaan lagu dayacin shaqada shacab kaliis wax ma qaba karo waxuu bilaabi kara waxuu saaciidi kara hadii wax la bilaabo waxuu dhameystiri kara laakiin hadii gacanta dawladda waa laga marmaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay dewa u jeedin ummadaan hore u socotaa reer galmudug hal kaabo abdi maxamuud jaamac atariyaha nabasugida dawladda soomaaliya qaybtooda deegaanada galmudug waxa uu kaga mahad celiyay maamulka degmada cadaado dhulkan ay ku wareejiyeen aadan ugu faraxsanahay maanta inaan loo dhagax dhigo dadka deegaanka oo iskaashan inoo dhagax dhigaan xarunta nabasugida galmudug ee cadaado aadan ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa guddiga isxilqaan iyo dadka deegaanka iskaashanaya inay sii wadi doonaan annaguna wixii karaankeena aan la qaban doono isxilqaan waxaan u malaynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday haddii isxilqaanka halkan uu soo gaaro waxaan rajaynaynaa inay gacan weyn ka geysan doonaan wasiir ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa iyaguna goobta dhagax dhigaxda la ka jeediyey xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la horumariyo waxay ififaalo u tahay horumarka guud ififaalo u tahay nabadgelyada nabadgelyo haddii la helana waxaa ku xigi doona insha allahu haddii allah idmo horumaradii kale dadka reer cadaado waxaan halkan ka cadaynaynaa inay u istaageen inay dhammaystiraan shaqadii loogu talagalay inay dowladdu ay qabato inta u hartana insha allahu tacaala waxay damacsan yihiin inay maaragtay laamaha kaloo abniga inay dhammaystiraan aadaan ugu mahad celinayaa dadkii bixiyey iyo degmada cadaado maamulkeeda xaruntan taliska nabadsugidda ay ku yeelanayso cadaado waxay noqonaysaa xaruntii afraad ee ciidamada qalabka sida ay ku yeelanayaan magaalada cadaado booliiska asluubta iyo militariga ayaana xarumo loogu talagalay horey cadaado looga dhagax dhigay qaarkood dhismayaal ayaa hadda ka socda waxaana tani ay ka mid noqonaysaa xarumaha sida isxilqaanka lagu dhisayo saadiq laka warbaahinta s b c magaalada cadaado gabar dhalinyaro ayaa magaalada garowe ku soo bandhigtay ab internet oo cusub oo howlahooda u fududeynaya ganacsatada iyo dadka aan ahaynba maxamed saalax ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinay munaa cabdinuur jaamac waxa ay sharaxaysaa barnaamijkeeda waa bog cusub oo internet oo iyadu hindistay kaasi oo fududeynaya ka adeegsiga goobaha bulshada kaafiya business oo ah qaybtii ganacsiga iyo kaafiya haalati oo ah qaybtii caafimaadka iyo kaafiya bukil oo ah inaad hoteeladii dalban kartid abkan afrika ma uu gaarin shirkada microsoft hadda waxay rabtaa inay isku doydo inay dee abkan soo gaarsiiso afrika waa markii ugu horreysay laakiin waxaa mahad ilaahay subxaana watacaala oo hadda soomaaliya soo gaarsiiyey taas laftigeeda waa guul kaafi waa shirkad casri ah horta oo u fududeynaysa ganacsatada inay u maamulo kaafi wuxuu awood u leeyahay shirkada ugu waaweyn inuu u maamuli karo businesskooda sidoo kale badeecadii kuu taalay inuu ku maamuli karo barnaamijkan oo lagu magacaabo kaafiya ayaa leh afafka soomaaliga carabiga iyo ingiliishka haddaba sidee u arkaan bulshada dahfurkan ka soo qayb gashay boggani cusub aad baan ugu faraxsanaya inaan munaasibadan kasoo qaybgalo waan ku faanayaa muno oo ah gabar reer puntland inay invention cusub keentay oo weliba brogaraamyo aad iyo aad loogu baahanya anu qoraabaan ahay markaa online sale waxyaalaha weeye waxyaalaha aan u baahnahay magacayga waa doctor yuusra maxamed yaasiin waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ku nool magaalada garowe yani dhinac walba wuxuu noqonayaa dhinac bulshada ka kaafiya yani magaca kafaaya wuxuu noqonayaa magac kifaaya wax walba dhinac walba soo koobaya magacaygu waa maxamed cali axmed
runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan daaha furkiisa aan kasoo qayb galo. Kaafiye weye ikhtiraaceeda ama halabuurkeeduna waa barnaamij waxa weeye soo jiidasho mudan aad iyo aad. Waxaan isleeyahay Kaafiye waqtigiisii buu kusoo beegmay, aadna waa loogu baahnaa. Dhinaca dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Sahra Cabdi Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi waxa ay soo dhaweeyeen halabuurkan ay haweenku la yimaadeen. Waxaan hambalyo u soo jeedinaya muna markii xafiiskayga ay ugu timid muna waa soo farxay. Aad baan u jeclahay gabdhaha inay horumaraan, la'aana gabdhaha macnaha weyn bay bulshada leeyihiin. Gabdhaha waa lafdhabarkii haweenka, ilaahay subxaanahu watacaala cayaar uma dhigin mooyo. Bilaaadan ilaahay ku dhex abuuray bilaaadan oo haweenka way noqdeen dadkaas. Macnaha haweenka waa wax laga faa'iidaysa, waxa ugu fiican haweenka weeyaan. Hindisaha cusubkeena aydhiyada cusubkeena waxbaa nooga diyaarsan inaanu caawino, inaanu abaalmarin siino, inaan sidii ay u guulaysan lahayeen ka shaqaynaa. Weliba arrintan tiknolojiga adduunka wuxuu ka maraysaa meel fiican bay ka maraysaa. Soomaaliya oo ku dhawaad 30 sano dagaalla sokeeye la daalaa dhacaysay, haatan dhallinyaradu waxay iyagoo duruufo adag ku jira isku dayayaan inay la tartamaan dhiggooda dunida, iyagoo aan heli karin tasiilaad badan oo u sahlaya hal abuur ama wax soo saar cusub. Maxamed Saalax, SBC. Gudoomiyaha degmada Kalabayd ee Gabile ayaa ka hadlay qalalaaseen dhawaan ka dhacay deegaankaas oo xagga amniga la xiriira, sidoo warkaani noogu soo diray Maxamed Wadiin oo Gabile ku soo. Gudoomiyaha deegaanka Kalabayd ee gobolka Gabile Cabdikariin Cali Muumin Shiine oo maanta warbaahinta SBC kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qalalaase dhinaca amniga oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay deegaankaasi Kalabayd iyo cisbitaalkii halkaasi ku yaalay oo la sheegayay inay xaaladdiisa shaqo ay liidato. Halkan waxaan kaga hadlayaa deegaanka. Deegaanku aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, u degan yahay, nabadgelyadu waa fiican tahay, waa taam, aad iyo aad baan magaalada u shaqaynaysaa. Intaa kadib haddii aan ku daro xagga caafimaadka oo kale, caafimaadku aad buu fiican yahay. Dhakhtarkii weynaa ee ay noo sameysay qandaxayd aad iyo aad buu shaqaynayaa, waan si fiicano fiican baan u shaqaynayaa. Cid kasta oo 24 saacadood uu shaqeeya, habeenkii haddaad saacaddaa doonto keento qof buka, waa waxaa loogu qabanayaa si emergency ah ayaa oo dhakhaatiirtii waa heegan. Aad iyo aad baan u fiicanyay dhakhtarku, aad iyo aad baa deegaanka xaaladiisu fiican tahay. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay waddadii Khamiistii la dhagax dhigay ee Berbera Corridor. Dhagaxdhigii Berbera Corridor ee madaxweynuhu Khamiistii dhagax dhigay magaalada Berbera, waddada isku xidha Wajaale iyo Berbera oo ugu fadhiga dadweynaha qiime weyn, waan ku hambalaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii Khamiistii dhagax dhigay waddada dheer oo muhiimad weyn ku fadhida. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa anigoo ah gudoomiye Kalabayd. Intaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu sheegay intii madaxweyne Biixi talada dalka la wareegay in ay dalka ka bilowdeen mashaariica horumarineed, qandaraasadii qaranka ee musuqmaasuqa geli jirayna si cadaalada loo qeybiyo waa sida uu hadalka u dhigay. Ta kale madaxweynuhu muddadii uu xilka hayay waxaa jirta in horumar ballaaran la sameeyey oo qandaraasadii markii hore musuqmaasuq ahaan jiray maanta laga saaray musuqmaasuqii, oo uu nin waliba hawshiisa si fiican u gudanayo, oo wax eex la yidhaah iyo wax garasho la yidhaah aanay jirin. Ninka ku soo baxayo kartidiisa iyo wuxuu samaynayo loo eegay, taasoo aan meesha ka baxday qabyaaladii wixii. Waxa uu intaasi ku daray gudoomiyuhu waddadii isku xidhaysay Kalabayd ilaa Hargeysa halka ay marayso, waxaana uu yidhi waddadii Hargeysa iyo Kalabayd isku xidhaysay way bilaabantay hawsheedii, waxaana imika abaarsa iyadu soo jirtaa, wayna fiican tahay. Quality-geeduna waa waddo aad u fiican oo la qiimeeyey. GRC baana lagu caawisay mashruucaasna injineero Soomaaliland ayaa daba taagan oo eegaya quality-ga waddada, waana waddo aad u fiican oo qiimo leh. Way abaarsanay marasa imika si fiican loo socota hawsheedu. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warbaahinta SBC gobolka Gabile. daawadayaal, guud ahaan warkii ood kala socoteen telefishinka SBC si toosan idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaan kulmi doono nabaaddiino.